wasiirka ja isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda hirshabeelle cabdifatax xasan faarax iyo xildhibaan cabdifataax jaamac warsame jekey oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa qalabka baaritaanada iyo dawooyin waxa ay gaarhsiiyeen isbitaalka degmada garajir ee gobolka hiiraan waxay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiintan in agab kale oo caafimaad ay gaarhsiinayaan degmada qodqod ee isla gobolka hiiraan labada mas-uul waxay xuseen in adeegyadana ay yihiin wasiirka iyo xildhibaankuba ay iska kasadeen uguna talagaleen deeganada ay matalaan si bulsadu uga ahalkan galabta waxaa yaala byocemistry masin la daho oo lagu baaro baaritaanka logu talogalay kan ugu fiicanna a uguna muhiimsan aadna logu baahnaa baahina loo qabay aan rajey inu kofargarayn doono degmada hadabaahida baaritaanay ubaahanyiin dadu nool degmadu wa balaarantailaaiyo aartan iyo an tuul ka badanhsmadeegan ka badan

ay ka mid ahay lgu tagala o jedi aag aaag edsidaa liiin daooiala socdala duan arkaaaagu talgalna ina annqot fci oaad sidaa la sheegay alaab ama qalab caafimaad oo qeybta baaritaanada ah iyo daawooyin aan ugu talagalnay in isbitaalka ku shaqeeyo ayaan soo gaarsiiney kuwaas oo xogtooda si fiicana u u faahfahiyay xildhiban abdi fatax jek oo hadalka iiga horeyey waxaana rajeyneynaa in qalabkaas caafimaad oo isbitaalka degmada gerajir uu ka faa'ideystan doono oo in ka badan ilaa konton tuulo ay ku xiran yihiin oo aan ognahay in shaqaale kala duwan ay ka shaqeeyaan haddana waxay ubaahantaa in la dhiira geliyo oo mar walba laga warhayo maamulka degmada gerajir oougu horeeya gudoomiya sakariya cabdi faarax dhalaweyn ayaa ka mahad celiyay qalabka iyo dawooyinka ay soo gaarsiiyeen wasiir cabdifatax xasan faarax iyo xildhibaan cabdifatax jaamac warsame jek waxaan rabaa marka koowaad inaan oga mahad celiyo xildhibaan jek iyo wasiir cabdifatax agabka ay soo gaarsiiyeen degmada gelijir oo ka kooban dhammaan wax alle wixii laboratory ahaay ama qalab baaritan ahaayoo dhan iyo daawooyin

baaritaanka iyo daawooyin iskugu jira aad noo keenteen waxaan rabnaa inaa dhahno anoo ku hadlaya magaciyga iyo magaca bulshada reegala jireed waa mahadsantihiin amaal badan ia deegaanka in kaga haayaan ugu dambeyntii odayaasha iyo qeybaha bulshada ee degmada garajir ayaa bogaadiyey sida wasiirka iyo xildhibaanku ay uga warhayaan deegaanada ay matelaan oo xiliyo kala duwan ay ku soo noqnoqdeen qalabka iyo daawooyinka lasoo gaarsiiyeyna ay muhiim u yihiin shaqada isbitaalka degmada garajir oo lagu dhisay isku tashi bulsho waa maadsan yihiin waa soo dhaweyneynaa waa muhiim weyn oo bilawday sida hadda odageen hore mal mamud sheegaba ee mar adi abiyogaarowakugmarkadambe yiska soo araan marka laakin weli waydhiman tahay wasiirka iyo xildhiban waaa leenahay dadaalkiina labanlaaba marlabaad mar saddeaamadafaraad eka marhaddii qod lagu bilaabo ilaa wadaanta la doujiya lama daayo marka doujintu waanku dhowdahay hadakaamina leenahay waxaan ka mahadcelineynaa insha allaahu hadaan gerjiirnahay agabkana loo keenay oonu baahneen oo isbitaalka baahidiisu way fara badan tahay laakiin waxaan ku faraxsannahay shaqada soo bilaabatay horena u bilaabatay oo awal xildhibaanada iyo wasiirku ay kasoo shaqeeyeen galabta waxaa la dhihi karaa al haduu mar irmaanaado had ishiisaa maaragtay ishii ishii waa bilaabata tiiboygaahna waa sii shishayda marka insha allahu bilahi krin waa mahadsan yihiin boqolkiiba bool boqolkiiba boqola mahadsan yihiin waan ku faraxsannahay waan soo dhoweyneynaa waxaan kaloo maaragtay dadkii ehelka ahay ootolka ahay oo islaamka ahay oo gurmudka weyn noo fidiyo nala dhisay isbitaalka mar labaad iyo mar saddexaad sida wasiirka iyo xildhibaanka iyo dadka dham u gudbiyey aanu gudbinna regeri jiad hadaan nahay isbitaalka faro komo qodna wixi oo u baahnaayo agabahay faro komo qodna inta anaku dadku gudbayo musha loo qaadayo guurcaal iyo dhuusamareebna ma qanaceeno waxaan rabnaa insha allahu mar labaad awooddii inaad ku soo celidaan waana ini codsanaynaa